gudoomiyaha xisbi xaakimka kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynenimada isla xisbigani oo maalinkii labaad ku sugan gobolkani kabiile ayaa maanta soo gaaray magaalada tugujaale ee ku taala xuduudka u dhexeeya etoobiya iyo somalilan, iyaga oo ay taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye ee degmada tugujaale ay kaga hortageen duleedka waqooyi ee magaaladaasi tugujaale, kuwaasi oo is-hareera tubay jidka hareerihiisa iyagoo ku labisnaa calaamadaha xisbiga kulmiye islamarkaasina lulayay caleemo qoyan iyo calanka astaanta oo ah xisbiga xaakimka kulmiye islamarkaana u soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada tugujaale kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee siilaan iyo stadium halkaasi oo gudoomiyaha xisbiga kulmiye kala hadlay dadweynaha waxaa iyaguna halkaasi kala hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye maamulka heer gobol iyo heer degmo tugujaale waxaan uga baahan qaynaa xilka culus ee qaranka u hayaan degmooyinka badankood laga haynin degmooyinka qaar ubaa xilkaa saaran yahay ee ah xiriirka wanaagsan ee ka dhex abuurteen somaaliland iyo ethoobiya oo wadadaas idindhexayso wanaagga iyo xiriirka fiican ee ka abuurteen yar iyo weyn waan idinka mahadnaqaynaa dowladda ethoobiya aanu jaarnahay waxaynu ahaynaa nabad saaxiibtinimo wanaagsan iskaashi iyo inaynu noqono walaalo wada jira oo wax loo qabsada gaar ahaan dowla deegaanka soomaali ethoobiya ee xarunteedu jigjiga tahay oo boqol kilomitr idoo jirta dadka ku nool waxaanu jecelnahay inay noqono walaalo nolosha wada qabsada nabad ku wada noolaada kulmiye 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 muuse biixi saylixi somalilan tugujaale garo aad baa runtii soo dhaweynta ugu faraxsanahay waxaan u malaynayaa intii aanu ku jirnay goobada gebida iyo bareyaan aawdo waxaan markii oran la yaabanin boodaba gebida baa shay ka dartay laakiin koobkii uga jaalaa qaatay koobkii uga jaalaa qaato waxaanu leenahay ku soo dhawaada waa gurigiinie ku soo dhawaada qalbi xoran intaasi kadib reeo jaale xisbiga kulmiye way mahadiyeen runta marka laga hadlayo xisbiga kulmiye wuxuu sameeyey wado magaalada gudaheeda karabeyn reeo jaale wadada isku xidhaysay buu sameeyey wuxuu soo geliyey biyihii oo reeo jaale looga fadhiyay inay wadooyinka banaeyaan si guri guri ay u gasho ay biyo u galaan aynoogu soo baxeen aad iyo aad baan iyo mahadnaqaynaa oo aad doorataan waxaad ku meydan doontaa labada gacmood waxqabadka intaa hadhayna xisbiga kulmiye uu dhammayn doonaa ma hadhin hadal lays yidhaaha maanta nin baa yidhi hebelow nin hebelaa hebelow iscaddee maalinkii dambu yidhi waa ninan iscaddeeyey maanta waxa weeyaan iscaddee hebelow kale hebel kalena iscaddee waxaan u jeedanaya waa garanaysaa maan u malaynayaa waxaan weydiiyey ay kala qolo wada yihiin reer soomaalilaan odhan ay wada yihiin ejwaydu ka mid tahay waxay ku jawaabeen waa nin go-aan qaadasho leh anna waan ka arkay sagaalkii bilood ee la joogay horta marka hore waan islaamaya marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee toolnimada iyo ixtiraamada ay u soo dhaweyseen waqtigan uu gudoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana musharaxa madaxweynaha ay aa u soo dhaweyseen baan idinka mahad waxaan idinkaad mahad celinayaa tacabka iyo xoogga idinkaga jira xisbiga kulmiye maantu maaha kulmiye intaa u soo baxdeen waxaan markhaati ka ahay 8-7 sano ka hor iyo ka sii horraysaba intii uu xisbiga kulmiye jiray waxaa ahaydeen meelaha xarumaha aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta halka markhaati ka noqonno sida ay reeo jaale ay ugu soo baxeen oo u tuseen codkooda xisbiga kulmiye guridayo codka waa maalintaynu qaranka u yeelanaynaa somalilan halka waxaa ka cad xisbiga kulmiye inuu guulaystay oo ku guulaystay doorashada soo socda sanduuqa kulmiye ku hubsanno sanduuqa muuse bixiya saylixi ku hubsanno codkeenna aan midayno
وحماتنا لشرقة سياسية ملحوينها مستقبل كيو الوطن المعمي مدرع موسى بيحي عبدي وحرم كم هذا غياء دلوغياء تقول شعر وحرم كم هذا غياء سير الشرف كبضل اقيني كبضل يوسو دوالي وقتك وحقيا بحيا بلانتا نواميل الله هكا عبدي الله يبو وأقول لنا إذا إنت سوف يقول سوني صورنا بجايتك سوني صورنا بجايتك وعلمي محمد شامع فوقان أنا كحورتها ستار تي في مقالة تقوش عليه.